Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka ay soo wajahday khatar aan hore loo arag, ayadoo isu soo taray cadaadiska uga imanaya dhanka xisbiga Dimuqraadiga ah oo wada baaritaan lagu doonayo in xilka looga tuuro. Muqaal uu ku faafiyay bartiisa Twitter-ka ayaa Trump wuxuu ku sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay u soo dhigteen xorriyadiisa aasaasiga ah, isagoo tilmaamay in sababta ay u bartilmaameedsadeen ay tahay inuu halgamay dadka Mareykanka ah. Golaha wakiilada ee uu ku xoogan yahay xisbiga Dimuqraadigu ayaa bilaabay tallaabooyin su'aalo lagu weydiinayo Trump kadib markii ay ka soo baxeen eedeymo sheegaya inuu awooddiisa ku takrifalay. Trump ayaa beeniyay eedeymahaasi loo jeediyay isagoo sheegay in dadka ka soo horjeeda ay wadaan olole isaga ka dhan ah si ay u gaaraan danahooda gaarka ah. Trump loogu tuhunsan yahay indhigiisa Ukraine Vladimir uu cadaadis ku saaray inuu baaritaan ku sameeyay ninka la filayo inuu kula tartamo doorashada madaxtinimada ee la yiraahdo Joe. Madaxda guddiyada saddexda ah ee golaha wakiilada ayaa amar ku siiyay xoghayaha arrimaha dibadda Mike inuu soo gudbiyo qoraalada xiriirka la leh kiiska. Dhanka kale, Trump ayaa sheegay in Joe oo ahaa madaxweyne ku xigeenkii maamulkii Barack Obama uu garyaqaanka guud ee Ukraine cadaadis ku saaray inuu iscasilo sanadkii 2016 si uu Joe u ilaashato shirkada wiilkiisa Hunter uu ka shaqeynayay, balse Trump ma soo bandhigin wax cadayn ah oo arrintan ku saabsan. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegay inay adag tahay madaxweyne Trump xilka laga tuuro xataa haddii golaha wakiiladu ay tallaabadan taageeraan, waayo xisbiga jamhuuriga ayaa aqlabiyad ku leh golaha siyaantka. Asiya Maxamed Abdi, Star TV.